cadow hadda kahor ay direen oo saa la socotiin gobollada dhexe ku direen isku dhaarteen ciddii ka warqabtaa og oo idaacadaha isku mariyeen dhaar marka rag raagsanaya ayay ahaayeen oo daba joogay laakiin dayacaas uu ku dhintay annaga dhan naxdin iyo mas-uuliyad darro ah runtii waxaan rajaynaa ilaahay inuu u naxariisto jannadii ka waraabiyo odayaasha iyo dadka gogashan soo abaabulay iyo sida la sheegay wasiirka saaxiibkee farxaan oo intaas u taagnaa runtii aaskii ilaa iyo maaragtay tacsidiina daba taagnaana waa mahadsan yahay waxaan rajaynaynaa dad kaloo soomaaliyeed ee waxgaradka ahna inay usoo duceeyaan intii ay wax kala gaareen ay iska cafiyaan sida u dhintay iyo duruufta amniga waddankan ka jirta iyo janankana waa ka horreysay sida muuqatana waa ka dambayn doosaa oo dee hadda xal muuqdo oo wixii ku dhacay asaga dadka kale oo muhiimka ah oo soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo ilmaha iyo looga badbaadinayana ma muuqdaan cidna hadda gooni loogu eedi maayo duruuf muddadii lasoo dhaafaba argagixisadu ay nagu haysay ay ka mid ahayd marka jannadii allah ka waraabiyo ahalka iyo qaraabadana sabar iyo iimaan allah ka siiyo labada neefoo geela iyo wax yaroo maaragtaa iidaankiisa ah waxaana ka keennay madaxweynihii hore ee dalka mudane cali mahdi maxamed qabiilka tacsidi uu imaalahay iyo wixii uu ku imaalahayba waa dhiman yihiin waana biri hadduu ilaahay yidhaahdo innagu saasaan kusoo hormarnay waxaana la socday rag akhyaar fara badan sida guddoomiyihii golaha hogaaminta mudulood iyo generaallo